wararka garowga ka imaanayana waxay sheegayaan in madaxweynaha cabdulli maxamed cali gaas uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka iyadoona xafladaasi uu madaxweynaha khudbad dheer ka jeediyey kulankan lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ka dhacday magaalada garowe ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada waxaana shirkan intuu socday diiradda lagu saarayay caqabadaha haweenka soo wajaha iyo sidii looga horumarin lahaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashada wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska puntland anise cabdulqaadir xaaji muumin oo ka hadashay marxaladaha guud ee haweenka puntland ayaa waxay sheegtay in xuskan uu ka duwan yahay kuwii hore sidaan la soconnana caqabado badan baa jira inkastoo maalin walba ay tahay in laga hadlo dhibaatooyinka ku wajahan dumarka iyo caruurta iyo horumarinta bini-aadanka oo dhan haddana maalintan waxaa alaaba loo asteeyey in la iftiimiyo isla markaana laga hadlo wixii caqabadoo jiray lagana munaashaqoodo habkii xal lagu gaari lahaa caqabadaha jira sidaan la socono reer puntland haddaanu nahay maanta waxaa wax xasuus mudan ah in wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ay noqoto wasaarad markaa runtii u taagan arrimihii haweenka siiba dhallaanka iyo hooyada waxaa kaloo maanta jirta oo oga duwanaanaysaa 8 Maarso sannadihii hore markii loo eego maadaama mar walba niraana xuquuqda dumarka waa la duudsiiyey dabcan xuquuqda dumarka ma duudsana xag diiniyan in la xoojiyo unbay u baahan tahay maanta marka waxay oga duwanaanaysaa inaanu xaggii diinta kaga munaashaqoonno xuquuqda gabadha muslimadda ay leedahay iyo habkii ummadda khaasatan reer puntland ay u xoojin lahayd si markaa loo sugo loo helo gabar waxbarata hooyo caafimaad qabta kuna tabarucda maskaxdeeda iyo tamarteeda iyo aqligeedaba dhinaca kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkan ka qayb gashay ayaa haweenka puntland ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada sentencing of a serial rapist will attest. Saddex bilood u dambaysay hadda sanadkan waxaan ku shaqaynaynay dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo maamul baahinta. Waxaa xubin weyn ka ahaa meel kasta aan maraynay iyo goob kasta aanu tagnay ilaa iyo bariga fog ilaa iyo saaxo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tawfiiq waxa weeyaan gobolka Gardafuug waxaa hormuud ka ahaa ololeynta iyo baahinta kowb ka ahaa haweenkay ahaayeen ugu dambayntii madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada haweenka maadaama ay yihiin cudud xooggan oo bulshada ka mid a waxay noqotay marka inay iyadu noqdaan roolkii raggu ay lahaayeen oo ahayd haddee masruufka reerka iyo adeegii reerka loo qabanayayna inuu ayaga uu noqdo culaysku mid iyada fuula waxaan u baahannahay marka in aanu taa haddaan ognahay maxaa nagaga aadan marka kow waxaan rabnaa inaanu si marka xooggaas uga faa'iidaysano si wanaaggaas tirada badan oo ay bulshada u hayaan loo horumariyo waxa ugu horeeya waxa weeye inaanu ka bilowno in aanu xoogga saarno waxbarashada gabdhaha puntland dumarka waxbarashada sababtoo ah labor forcekii amase shaqaalihii wax qabanayay maadaama ay iyagu bar yihiin maadaama haddana aan ognahay inay iyagu yacani mas-uuliyadda gaarkaa oo ah raggu aysan qaadan ay qaateen waa inaan marka bilownaa inaanu waxbarro tabantaabino barbaarino dumarka aan ka bilowno waxbarashada dumarka waa la socotaan waxaa la yidhaahdaa haddii aad qof nin ah wiil haddaad waxbarto hal shaksi baa waxbarto haddii laakiin aad gabar waxbarto village ma garatay yacnii tuulo dhan ayaad waxbartay cabdirasaaq maxamed xayir kalsan TV garowe